waxaad lagu celiyaa federaalka waxa nooga maqan. Haddaad tiraahdo waxa nooga maqan maxay yihiin sheeg, qofku ma garan karo. Dowladda federaalka ani waxaana soo ahaa wasiirkeeda qorsheynta, waxa meesha yaalla oo nooga maqnaan karo horta waan garanayaa. Laakiin xaqiiqda waxa yaalla oo dadku malaynayaan mashaariic maaha wax meesha yaalla. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo geedi socod siyaasadeed. Dowladdu weli ma cagadhigan Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed maaha wax laysi siiyo. Geedi socodka siyaasadeed waxaa la rabaa inaad qayb ka nahaano haddaan reer Puntlandna. Geedi socodka siyaasadeed waa xisaabtanka. Waxaan ka rabaa beelaha reer Puntland markay dhexdeennaan ka xisaabtanayno waad garanaysaan saa u xisaabtantaan. Reer walba suu xisaabtami sooma yaqaano. Xisaabtankaasoo kale waa waxa naga maqan horta. Marka waxa aan sheegayno waa waxa markaa ii timaadaan aad sheegaysaan oo kale horta. Taa inaa ogaataan aad rabaa. Markaa ii timaadaan waa ila xisaabtamaysaan, jagooyin baa iweydiinaysaan, waxbaa iweydiinaysaan. Anna haddaa ii doorateen xisaab baa inoogu maqanay horta. Marka xoolo la yidhaahdo idinkaaba hadda xoolo ururinayo koonfur wada soo ma xaggaas aniga hadda xoolo ugu dudi maayo iyagaa dhiban. Weli waan jeclaan lahaa inaan mar walba xukuumad ahaan iyo shacab ahaan dadkeena walaalahay koonfurta jira aan dhibka qaado. Waana kala qaadayaa nidaamka siyaasiga ah iyo shacabka. Haddii dowladda dhexe loo haysto koonfurta Soomaaliya taasna waa khalad. Dowladda federaalka waa dowlad annaguba qayb aan ka midnahay, waa 4.5 soo ma hab qaybsi baa lagu joogaa. Marka hadba hoggaanka jooga iyo Puntland baa wada xisaabtamaya. Maxay wada xisaabtamayaan? Waxay u xisaabtamayaan Puntland waa meeshii ay ka dhalatay midnimada Soomaalida in la ilaaliyo oo Puntland lagu aasaasay oo maanta sool iyo sanaag aan ugu mintidayno inay iyo dadka deegaanka inay mid ahaadaan. Qodobkaa keliya midnimada adkeeya horta, midnimada Soomaalida hadda lagu celcelinayo. Puntland in la dhisay ayaa midnimada adkeysay. Waan hubaa wixii waqooyi bari la dhihi jiray haddii ahaan lahayd midnimo Soomaaliyeed maanta lama arkayaan. Xaqiiqa jirta wey. Waan uga intii dhibatana waa ugu duceynaynaa Ilaahay naxariisto, intii noolna waa uga mahad celinaynaa fikirkaas dadkii aadka uga shaqeeyey. Reer qardhoodku siyaasiyiintiisa xooggiisa rag baa halkay la fadhiya, dadkii diidanaa baan ka mid ahay, soo ma ahayn? Durbadiiba markay arkeen inay fikirkaas uu ka saxsan yahay dadkii ugu badnaa oo garab istaagga saaray bay. Marka waxaan u baahanahay fikirkii nimidnimada ah in lagu adkeeyo waxay u baahan tahay in dhulka Puntland midnimadiisa la adkeeyo. Fikirka labaad wuxuu ahaa fikirka federaalizmka oo dalku inuu federaal noqdo. Hadduusan maanta federaal ahayn sidii Axmed Jaamacni lagu soo bedelay 80-meeyadii baa mid kale inay imaan lahaa hadda oo aan warbahayn, kaasi nin eelaaba u dambeeyey khatarteedeena leedahay. Waxaa la rabaa dadku inay iyagu isxukumaan. Nidaamka federaalka waxa la yidhahdaa waa inay dadku iyagu isxukumaan. Annagu hadda Puntland ismaamul baan ka shaqeynayna, dadkeennu inuu ismaamulo oo kala dambeeyo dhaqan iyo siyaasiyanba. Taa in la adkeeyo waxay u baahan tahay 21 sano waxaan ka shaqeynaynay. Ma cidlaan uga dhaqaaqnaa mise waa sii haynaa? Maanta idinka ina weydiinayaa ma haynaynaa inay u garab istaagtaan? Aan rabaa marka inaan hayo yaa ciddii diidan inaan kaa hayo waxaan rabaa meel in lagu soo wada jeesto. Anigu xisaabtan baan meel la fadhinayaa, idinkaan inagu matalaya. Haddaad rabtaan inaan wixii dhowr jeer baa wax lay sheegsheeg, haddaad rabtaan sidaas inaan iska yeelo, hadda waa la kari karaa ruuxadeeda.